wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka wacyigelinta Soomaaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac Roble oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xukuumadda ka difaacay eedeymo uga yimid xogayaha guud ee xisbiga wadani. Sidoo kalena wasiir ku xigeenka oo hadalkiisa sii wata waxa uu xogayaha xisbiga wadani u bayaamiyey inaanu xog ka hayn halka ay soo mareen doorashooyinka Soomaaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland. U sheegaya xogayaha in magaalada Burco ee caasimadda labaad ee dalka ee caasimadda gobolka Togdheer horta inaanay laba beelood deganayn shan beelood in ka badan oo Ilaahay ku abuuro dhulka degan inay jiraan arrinka mashaariicda horumarineed ee magaalada Burco laga fulinayo ama deegaanka ku teedsan waxaa ka mas-uula xukuumadda dadka reer Burco ku noolna waxaa way shiri karaan laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaa ka fiican inay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya kala xisaabtamaan sidii deegaanada ay ku nool yihiin Ilaahay ku beeray mashaariic horumarineed looga fulin lahaa kuwa qorshaysan miisaaniyadda qaranka ku jira kuwii madaxweynaha qaranka uu soo dhagax dhigay ee barijyadii waaweyn ay ku jiraan iyo kuwa kale ay doonayaanba inay qabtaan in xukuumadda kala xisaabtamaan iyo mas-uuliyadda qaranka ee wasaaradaha mashaariicdaas ku jiraan ka mas-uulkaaba ayaa qiimo weyn leh dalkana dowlad baa ka jirtay dal beelo meel isu tagaya oranaya waxaan ka wada hadlaynaa sidaanu deegaanka u horumarin lahayd mandate-ka mashaariicda horumarineed iyo duruufaha deegaanada ku nool waxa la xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland galudeenka weyn madaxweynuhu sector walow nololeed oo deegaanada ka jirana wasaarad baa qaranka uga mas-uula dalka oo dhan inay fuliso marka reerahan ugu yeedhayay leeyahay reeraha ka wada hadlaya siday bariijiyo madaarro u dhisan lahaayeen madaarka Burco waa mandate madaxweynaha qaranka hore uu cadeeyay waa mandate dowladda u yaala sidii kaabayaasha dhaqaale dalka loo horumarin lahaa xukuumadda u taala inay iyo wasaaradaha ku shaqada leh inay shaqada qabtaan qodobka labaad ee shirka aad iyo aad loogu baahayna run ahaantii Burco maanta maalin ka fiican ma jirto reeray soo fadhiyo xabad isla hor fadhiyo islayn iyo isu cadeewana dadka waxaa wada la reeraan heshiisiinayna hadaba la isku hor fadhiyaan meel isku leenayaan ma jiro nin xikmaawi ah ayaa aadan jaamac uu ka loodan jiray oo jaartii dalka Alla raxmeeba ayaa oo aad xikmaawi ah baa xukumadiisa waxa kamid ahaa war dagaalka miyiga magaalada lama keeno waxaan uga socdaa marka labada reer ee Leey Burco lagu shirinaya waa waxa isir ahaan waxay xuduud ama blood line leeyihiin reeraha elefoon isku leenaya macnaheedu waxa weeye dibkii elefoon ee miyiga ka jiray baanu Burco keenayna kaga arinsanayna waxa halka ka jira in halkeeda lagu dhameeyay ay ku fiicantay in meel kale loo soo gudbiyo maaha marka ina xisaab tamaan baa waxa laga yaabaa xogayuhu inaan doorashooyinkan kaaga sheekeyn waxba inaan ku ogeyn baa laga yaabaa ayaaba iskaba suura galabada inaanu golaha deegaanka garanayn sidii lagu soo doortay baarlamaankan sheeko uu hayaa inay 15 years fadhiyaan laakiin sidii ku yimaadeen anigu goobtii 2005-tii almuraaqabka kulmiye ka ahaa sanduuqii aan sidii markuu furmi waayey oo aanu garan weynay toosh yaroo lagu ifinayay sidii loo isticmaalayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Roggo shaala ku duuban oo murashax baarlamaan oo berbera ka sharaxan ayaa noo yimid oo waqtigii naga dhacay inay hal socodsiiyo hawsha. Dehnu saasaan u garanayaa halkii la soo marayo sida codadka loo eeniyo sida ay kala ahayd. Marka waxba laga yaabo ninka maan walba xogayaha ay doorasho ka hadlaya inaanu garanayay badoorashooyinkan halkii loo soo maray halka loo socdo. Kii wuxuu aad ugu dheeraaday runtii oo madaxweynaha ku diray madaxweynaha qaranku inuu magacaabay wasiirrii wasiir kuxigeenno aan tayaal ahayn. Run ahaantii xogayaha waxaan u sheegayaa wax weeye oo xusideeda mudan madaxweynaha qaranku wuxuu qaranka u magacaabay wasiirrii iyo wasiir ku-xigeenno dalku ay mid u yihiin wuxuu magacaabay wasiirrii iyo wasiir ku-xigeen dadka mideynaya oo garanaya deegaan walba baahiyaha nololeed ka jira madaxweynaha qaranku wuxuu dalka u magacaabay wasiir ku-xigeenno og duruufihii dalkani soo maray marka arrinkaasi arrin gef iyo wuxuu ahaa iyo ceeb ku ah inuu kasoo baxo mas-uulka xisbiga wadani sida aynu mararka qaar sucanaano lixdankiiba wax naga khaldameen ayaa tan sheeko u noqon doonta la odhan doonaa xisbi ka mid ah xisbiyadii jiri jiray oo 80,000 oo cod laga helay ayaa ubadka iskuulada loogu dhigi doonaa ayaa ka sheekeeya xanaf iyo beela israacay oo strategically sidii udu baa la waayi doonaa iyo meesha ka bixi doonaa. Dhinaca kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka wacyigelinta Soomaaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac waxa uu ka jawaabay hadalla ka yimid Boqor Buur Madow. Boqorka waxaan u sheegay lahaa wax weeyaan halkuu shirka Burco maanta ku baaqayo nabad ceelofiin baa looga baahanyay inuu soo xiro waxaa looga baahanyay dadka laayay maalintii dhaweeyday jifiyahan jifidiisa inuu keenaabaa looga baahanyay oo uu dalka soo galo oo uu nabadda ka shaqeeyo oo uu soo istaago laakiin shir baa Burco ku qabanaya Burco dhibaato kama jirto waa tii aan ka mahmaahayaan lahaa war dagaalka miyiga magaalada laba keeno weeye boqorka waxa uu bannaan ceelofiin soo nabadeeya oo baahan
dad burcadigan oo walaala oo roobka barwaaqadii u daay inaan mushkiladii iyo cunfi kale u jira laga dhaxabuurin ba fiican xukuumad wax sasay ka qabtaa ba jirto shirar roobow dhici jiray meelo badan baa lagu shiri jiray calaqa macaarta telefishanka star hargeysa.